manta gudida tamarta khayraadka dabiiciga ah iyo soo saarka waxa iyadoo gudoonaysa sharciyada iyo shaqadeedii rasmiga ah ee golaha wakiilada waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa runtii waxaan aad ugu mahadnaqayna wakiilka wakaaladda biyaha maareeyaha iyo tiimkiisuba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood ugu qaatay warbixin fara badan oo ku saabsan biyagelinta magaalada Hargeysa mashruucyada runtii dawladuhu ay ku deeqbixiyeen dawladda Soomaaliland iyo hay'adaha naga caawiya biyagelinta Hargeysa heerkay marayaan wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin su'aalo fara badan bay xilimaanadu runtii soo diyaarsadeen way diyeen su'aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen runtii si information oo detail aad u fara badan bayna siiyeen su'aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsan saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhan runtii su'aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen heerka ay marayaan maanta biyagelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aad u fara badan bay naga siiyeen iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan biyagelinta magaaladu soo socoto runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen su'aalahay aad baan ugu qanacnay runtii waana ku mahadsan yihiin runtii aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhu weydiin jireen arrimahaasna way noogooda jawaabeen marka maareeyaha iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii waxaanu runtii ku ballanay hadii la yara wixii wada shaqeyna goluhu diyaar buu yahay hay'adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii kurjoogeynta inay mashruucyadaas hor galeen waxaanu ku badansan lahaa insha Allah inaanu soo eegno mashruucyada aan life u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaalada heerkay u socoto waxaan kale runtii ku ballanay in wixii shuruuc ah iyo xeerar ah oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqeyno sida ay arrimahaasu sharci u noqdaan hadii la hayraa marka aad iyo aad u mahadsan yihiin maanta imaatanka noogu yimaadeen waanaanu insha Allah wada shaqeyn baan naga dhaxayn doontaa golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka khayraadka maxalada khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta oo runtii ah sidaad magacooda ka dhanaysan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sector kan oran jiray badankiisa oo ah halkii nolosha bini'aadamka iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga guud ahaan waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha xigeenka Mawaar Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan ina runtii qaabkii noo qaabileen iyo qaabkii su'aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqatay inay rag aad u dhisan akademikana inay runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golaha ugu xilsaaran yihiin sidii caadada noo ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa golayaasha xeer dejinta ama shirka dejinta golaha wakiilada iyo guurtida sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ay waajibinayaan inay goluhu u yeeri karaan madaxda kala duwan ee hay'adaha dawladda mar walba shaqeynta diyaar baan u nahay sidii ay goluhu noogu yeereen baan ugu naminay wixii xaguraysiina si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay waxaan ku ballansanahay maadaama ay mashaariicdan yihiin infrastructure ee mashaariic infrastructure oo fiscal construction ah oo dhismayaal iyo beer dhulka la geliyay kaydad ceelal ay yihiin guddidina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraad ah uga hesho inay waqtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah ay soo eegaan way kormeer ku soo sameeyaan wada shaqeyntuna halkaan nooga socoto runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aan ka shaqeynannana ay si fiican guddidu noogala shaqeyso guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaha xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa maanta iyo berri iyo mustaqbal kale diyaar baan nahay wada shaqeynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogaa dheeraad ee nooga baxdaanba mudane guddoomiye iyo guddoomiye xigeen waad mahadsantihiin asalaamu calaykum hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.